madax weynahan Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo beryahanba u kuurgelayay xaaladda abaareed ee gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo, waxaana wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga kulmiye, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, taliyayaasha ciidamada qaranka qaarkood, wasiirkii hore ee maaliyadda Master Samaale iyo mas-uuliyiin kale halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, haween dhalinyaro iyo dadweyne kale oo wata gaadiid aad u tiro badan. Deegaankii hore metelan biyo gobolka Sanaag shaqaalaheedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag dhowow madaxweyne soo dhowow garoonka hore waan taaganay iminka waxaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wasiirada la socda waxaan soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen goobta soo dhoweynta waxa uu madaxweynuhu mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Intaasi kadibna wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo iyadoo shaariicyada magaaladaasina lagu soo wareejiyey kadibna la geeyey hoyga uu ka degayo magaaladaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Injineer Xuseen Ciiga Dayr oo warbaahinta kula hadlayay afaafka hore ee guriga madaxtooyada magaalada Ceergaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigii uu ballaarnaa uu hoggaaminayay oo ka soo kacisimay lix isha ka hor caasimadda dalka soo maray gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, xalayna ku soo hoyday Ceelafreyn, wuxuu soo galay Saaka oo sagaalkii waxoogaa magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Anigoo ka hadlay afka madaxweynaha iyo waftigiisa waxaan si milga iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba degmooyin kale gobolkaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen ee ugu soo dhoweystiriyadada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamada astaanta qaranka ay luulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tageen guud ahaanba gobolka, gaar ahaan afarta gobol ee bariga Soomaaliland. Madaxweynuhu soo kormeero, uu u kuurgalo xaaladda, uu ogaado waxay baahid u tahay saamaynta abaaruhu intay leegihiin, hadday dunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday deegaanka tahayba, wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyay ee degmo kasta uga ka mid ah carriga Soomaaliland cagtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa imika waqtigan xaadirka ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana. Madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo, inuu dareenka xanuunka lala qaybsan ummaddiisa ayuu halkan u joogaa. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafdigiisu waxay salaada roob doonta shacabka magaalada Ceergaabo kula tukadeen garoonka Daalay Stadium ee magaalada Ceergaabo. Kadib salaada roob doonta waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. أحمد محمد محمد سيرانيو صلاح طلبة يمكننا وحيلو فيما لأننا وارتا وحيلو فيما لأننا إمداد عيان أهل يابا وما سنتهم إلى هنا وروب كالوش إلى مدخل كالوش إلى يوحى الكبرى إلى معامة ومعيمة وإلى سبحانه وتعالى إلى الإمام العيا إلى الله كبريل نحوينو أن نبوه قامنا يا وحوية تاكل لك وواد وحل لك هلية إلى هلية مريره الهي يا نسال الله نقرا نستغفر الله عوض الاله نستغفر الله نستغفر الله قفوا البرو فراه يا تنبيه وكتر اياها وطوفت كينا تاكلنا لبعض اي اي نسكس اعلينا ولا ليا الوحوية ان وحي اي نكاري كرنوك وحيا
sidoo kalena waxa yana halkaasii ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliland Cabdi Casiis Soomaale iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani awraha iyo dibaatooyinka abaarta oo baaxad dalkeenii ku haysatay waxaan soo aragnay oo aanu arbeelo ku soo aragnay meelahan wax dhiiri jirin wax geeri jirin madaxweynuhuna ummadda iyo duwanaha wuxuu ugu baaqay in laga hawlgalo hawsha ilaaha kuwa noogu naxariiso oo raxmaadkaada noogu shub ilaahay oo madaxdii qaranka na hogaaminaysay ee ummadda u xikmatay xilka ee madaxweynihii qaranka ugu horreeyey ayaa ku hoos jooga isagoo oo og inaanu ummadda waxba isagu tari karayn adigoo raxmaadkiisa noo shub adigoo raxmaadkaaga noo shuba mooyaane ayaa ku baryaya ilaahow ka aqbal oo annaga naga aqbal gabagabadiina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay munaasabada roob doonta Ilaahayna ka baryay in raxmaad khayr qabo oo shubo dadweynaha ee Cali Gaabo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida fiican noo soo dhaweyseen waxaan u socnaa sida idinku warramay xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaanu la socday u socnaa arrinteeda ilaa waxaan ka baryaynaa abaarta Ilaahay naga jabsho oo madax khayr qaab cirka naga siiyo dadku dhibaatada meel walbada way haystaa way helaysaa abaartaas meelo badan bay saamaysay laakiin waxay idu qaban karaan war qabanana waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysanno wixii aanu qaban karayna aanu qabanno ilaahaynana baynu baryaynaa ilaahun baa inaga toojin kara ilaahun baa inaga qaadi kara ilaahun baa inaga kaafin kara wax dalkeenna dadkeenna raalli geliya عبد الرحمن احمد السر تلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عير جابو